Golaha Guud ee Ciidanka Dowlad Goboleedka Puntland ayaa soo saaray go'aamo ka dhana musharixiinta u tartamaysa madaxtinimada maamul goboleedkaasi sanadka 2019, kuwaas oo la sheegay inay sawiro kula soo galaan ciidamada goobaha ay ku sugan yihiin. General Saciid Maxamed Xirsi ayaa sheegay inaan marnaba loo ogolaanin musharixiinta inay sawiro la soo galaan ciidanka ku sugan furimaha. Waxaanu yidhi generaalku, musharixiintu waxay boogan karaan furimaha dagaalka iyagoo u geynaya wax walba oo ay u sidaan ciidamadaasi, balse waxaa laga mamnuucay inay la soo galaan sawiro iyagoo oo siinaya lacag ama waxyaabo kale. Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxaa weli isku maandhaafsanay ciidamada Puntland iyo Somaliland, halkaasi oo dhowr jeer ku dagaalameen. Waxaana la arkayay mid ka mid a musharixiinta u tartamaysa doorashada madaxtinimada maamul goboleedkaasi oo ku sugan goobtaasi isagoo isku soo sawiray ciidamada maamul goboleedka Puntland, kaasi oo u geeyay shidaal. Ayaan Faysal Maxamed, telefishinka caalamiga ee Badcast 24, magaalada Hargeysa.